بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام وايد السلامة ولاله ين الصومالي كوكنا كالتشار كوحران انتي هبينو تيه انتي مالون تيب الله سبحانه وتعالى هينو وناشيو كور كست ايه كور كستينو شوغنان الله سبحانه وتعالى هينو بركيو كسو دوادا ومركلة ايه برنامج كيني احا قصو ينك ابرك قاعدة الشذالي اين سو ترجميني وحويان إله سبحانه وتعالى وحنو كبرينا إله سبحانه وتعالى كل وحي الله شيء قاعد إنه إنك قد جيله هيدا كيسة إن عملك كيسة خلنا إسكيل عليه كيسة ونعكس إنك قد ذاله قصة ده ما أنت وحي إنه كهد لنا قفت مرة وعلامات حنو أركي حلقي لدقاي أما ميت كيد لما يداي يحلق قبرك لدقاي به وحكله وإنه كسر شيء كيني أفرق حوض وما شاء الله علامات ونعكس إنك أركي لكن تنو هوا يراتي ويكد وانتهي aad bay uga duwan tahay waxa weyn sheekhan wuxuu wax ka dhacday carabaha qisadana qof tumara ayaa wuxuu maalina loo keenay meedkeeda wuxuu waa la dhaqaayay marka sheekhu da isagu meeshu maamulaayo lahaa ragana waxa laga yabaa inuu dhaqaayay laakiin sida qof tumara weynu dareemayna inaanu dhaqayn sida hadalkiisa dambana ka sii muuqanaysa marka qabriga taalayo kale adu gabadhi wuxuu waa la dhaqay dhaqtaanka wuxuu meeshi iyo eeriyadii wax aad u qarmuna loo adkaysan kareen ba ka uraayay buuni kabaad wuxuu waa la qaaday waanu ka fannay waa la qaaday oo xabaasheed baa loo galbiyay xabaashi wuxuu markii la geeyay ayaan isniba u dhajiye oo qaada wuxuu waanu qaad kar weynay wuxuu rag ku filan in qof meeda qaadaan iyo ka badan baan ahayn buuri laakiin waanu loodin kar weynay buuri geebigeeda waanu qaad kar weynay xaqi xabaashiba waa loola dhaqaaqba kar waayba subhanallahi ma markii qabri xabaashi la geeyay wuxuu ka bacdi waan yaabay wuxuu yiri dad badan baa lay keenay wuxuu fiqiga wax waa ka aqaanay maasha Allah oo dad xubnin aqaanaan aha wuxuu qofka dhigaayay sida loola dhaqmaayo wana aqaanay qof googo aanu hilibkiisa googo aan waa garanayay wuxuu qof janjaba waa garanayay wuxuu qof sidan oo kale waligeeba ima soo maray bil mucjisadan qabsatay ka bacdi wuxuu sheekh kalaan waxay waxa ku dhubay sheekh arintaas ay haysata maxaad u maleynaysaa wuxuu sheekh weega aamsa ka bacdi wuxuu guurbuuray قرآن أخري قرآن كأخري ما نقول الشيخ دوا بالله قاعد كر لي محن قرآن وحول آخر هذا قرآن قبله وحول قرآن كي بنا أخري مركن حوجة أخري وحول أي لق لقاعد كري أو لقاعد كر لو قاعد كري سبب الحمد لله هذي لق دول كلاقا قاعد كر كر لو قاعد كرو أنت كلا وال قاعد دونا وحول وان ودي وان ودي وان ودي ويفتو ذاتي وحول السد حديد إنام بيصير قاعدة كربي وقاعدين wuxuu markay qabrigiisa u sii ula sii galay rabaan inay dhigaan buu yiri ayaa wuxuu quraanka sheekh joojiyay wuxuu yiri saddexdii inan iyo meedkiba qabrigi way dam ku dhaceen buu yiri wuxuu aniga naxay buu yiri subhanallah war maxaa hooyadeenu tuurteen war maxaa meedka hooyadeenu tuurteen markaas sheekh maanaan tuurin wax naga culus oo wadi kar weynay ayaa na qabsaday markaas saasaanu daraadeed ba meedkuna nooga dhaceen ugu daadanay wuxuu ka yiri subhanallahu wuxuu quraanka baan bilaabay wuxuu qabrigi baan u dhignay qabrigi markaan dhignay wuxuu wiil bay gudu sheekh wajiga ama ka feedi kara hooyadeema eega kara saa ku dhibay haa anigu waan ka soo baxay buuri waayada muxrimkeeda ma ahayn buuri wiilkii baa eegay mar allaala markuu eego wuxuu ooyay oo himbal aamsin kar waay oo hin wuxuu waanaga yiri buuri maxaad kugu dhacay maxaad aragtay sheekh wakaa yiri sheekh kuma sheegayay imkale laakiin waan ku sheegayay waan ku sheegi doonaa wakaas yiri buuri sheekh hooyaday fadlan magacyada ha sheegin hooyaday fadlan magacyada ha sheegin sheekh hooyaday astur waan gaar war hooyada magacyada ma sheegayay laakiin maxaad aragtay waan kuu sheegayaa sheekh wuxuu hadana waa soo socnay waa adiga iga ballan qaaday baan kuu leeyahay ii sheekh qabriga waxaad ku aragtay wuxuu leeyahay wuu iga aamusay hadana wuxuu sidii baan adu calaa kula xal ku kala tagnay saddex bilood kadib ayuu wuxuu wiilka igu soo noqday isagoo jinaasa la socda laakiin markan wuu isbedelay buu leeyahay wuxuu gar yeeshay oo de wuxuu sheekh iyo haybadnimo ka muuqato ahaa buu maasha Allah wuxuu ka yiri sheekh ma garanaysaa san ku dhumaayo maya sheekadii buu iga sheekeyay waan gartay markaas ku dhawri ballan baad iga qaaday maad ilaahay ka cabsaneen maxaad iigu sheegayda waxaad aragtay wuxuu sheekh hadaan ku sheegayaa hooyaday gabadh cad bay ahayd asalkeeda hore laakiin qabriga qofkii aan wajiga uga fayday hooyaday may ka duwanayd qof gubtay oo gubtay iyo waji dhuxulowbay baan arkay buu qabriga ku dhaxarkay waxaan ku dhawri sababta maxay tahay wax may sheegi kartaa camal hooyada sameen jirtay wuxuu hooyaday may tukan jirin hooyaday weligeed may tukanin buu yiri waa dadka Soomaalidu raan qofba sufooda ma dhigo
إلهي بن سبحانه وتعالى كما كان قال لي إلهي سبحانه وتعالى ينو كما كان قال لي إلهي نوحن غبر يا قف كستو صلاتك وأدك تهبي إلهي سبحانه وتعالى ينو كوفد دايو عيد كستو صلاتك قال له عنتنا إلهي سبحانه وتعالى ينو ود التوسية إلهي ذن كيسة وحول هو يدي وجه قد وقبتي أنا وجه دحول وبيبا سوار كي بيولي مركاس سيداس تراديد بان أوي أونو هنتو جوجين كرواي كبعد وحو الشيخ وحالكاس أنو كبعداكو آسني حال ديدونا سيداسي أحيد مركا إلهي سبحانه وتعالى وحي نكبرينا إلهي سبحانه وتعالى وحي نكبرينا إنو إلهي سبحانه وتعالى عمل كينا عمل وناكسن كاليغو عمل كنا إنو فضدي إلهي ذن كيسة واجباتك يسو نابا إلهي سبحانه وتعالى إنو فضدي بل هذا بقفلو إلو يسن يوماتا أما ويل هوا مكبر هوا سلاة سيدات كتاهي متوكتا متوكتا وايا وينو أرغنا عملك سلاة أح عذاب القبر جيدة intaan laba gaarina kharaba yaani calaamada xun xun ka sii muuqanaya wataa leena washkani horteena ka dhacayso wiilkii 30 sano aasna aynu shalay ka soo sheekeynayna waa maqalaysiin ilaahay subxana wa taala jirkiisa iyo kafantiisiba ilaaliyay iyo walba udugii ka soo uraayay 30 sano ka bacdi markii xabaashi laga soo saaray ilaahay waxa nooga baraya inuu inaga dhiga qaar toosan intaynu dib u kulmayno qiso kale oo turjubanna aynu insha Allah taala soo gelinayo hadii la haydmo een waxa hareeraheena ka dhacaayeen aan cibrada inooga soo qaadaayo ma haynayn waqtiga iska lumino maanta dhanaynu ka sheekeyno waxaan waxba inooga 15 hayn ama xan qof bini aadana ama qof bini aadana inaan ceebtiisa wareejino oo aynu nirahno khalad yar u sameeyay maanta dhan heblaaya kan sameeyay ama hebel ba kan sameeyay inaga fiyus ka raadinayna ilaahay minu kama gangalay waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.